aan ku bilownay qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa waxa uu barqanimadii maanta uu ka dhacay degmada hodan ee gobolkan banaadir. Qaraxa waxaa loola eegtay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee dowladda federaalka soomaaliya. Farxaan maxamed xuseen ayaa warbixin dheeraada ka haya. faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo barqadii maanta ka dhacay kasoo horjeedka carwadii hore ee taleex ee degmada hodan ee gobolka banaadir. waxa uuna haleelay gaari halkaasi maraya oo noociisa soomaalida u taqaano qooqan. qaraxan oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca luka lagu aaso, halka wararka kalena ay sheegayaan inuu ahaa qaraxa gaari mid lagu soo xiray. gaariga qaraxay ayaa waxaa la sheegay inuu lahaa agaasimaha wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska ee dowladda federaalka soomaaliya axmed maxamed iimaan. sida ay goobjoogyaal sheegeen, inta la og yahay waxaa ku dhintay hal ruux, halka laba kalena uu dhaawac ka soo gaaray kuwa oo gaariga saarnaa sida ay sheegeen goobjoogyaasha. waxaana gaariga soo gaaray burbur xooggan, sidoo kalena waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah oo jidka marayay. ciidamada booliiska soomaaliya oo tagay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ku dhawaad saacad xiray wadooyinka soo gala goobta uu qaraxa ka dhacay, taasoo saameyn ku yeelatay isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka intaba. mid ka mid a dadkii goobjooga u ahaa qaraxa ayaa idaacadda kulmiye la hadlay. qaraxan waxaa loogu xiray mid ka mid a madaxda baabuurta wadato baabuur felix la yihahdo soogoodaxaryoorjeeda qaraxan waxaa mid ka mid a askarta wadato noo sheegeen waxaa saarnaa wasaaradda agaasimaha wasaaradda hawlaha khasaaro inta aan aniga arkay hal gabara miida iyo laba qof oo dhalinyaro dhaawaca meshay kana dabcan baabuurka la saarnaya dhammaantood wax qurbatay darawar baabuurka gabar baabuurka la saarnay dhammaantood inta wax gaariga baabuurka laga saarnaa qarax diimo soo boodi aaminahayd daruuri ku afnaa waxaa imaaday taliyaasha booliiska, taliyi degmada, gudoomiyii degmada, taliyi qaybtooda isku wada imaada taliyaasha meesha wada joogay marka amniga aad u fiican. agaasime axmed maxamed iimaan ayaa isaga ka badbaaday qaraxa, ilaa haddana laamaha ammaanka faahfaahin kama bixin qaraxan. maleeshiya hubaysan ayaa afar ruuxo ganacsato qaad ahaa waxay maanta ay ku dileen duleedka magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. liwaan cajiib xaaji ayaa warkan soo diray. inta la xaqiijiyay afar qof oo ka mid a ganacsatada qaadka iibiya ayaa ku geeriyootay kadib markii maanta maleeshiyaad hubaysan ay jidku u galeen gaari ay saarnaayeen oo mariya meel ku dhow deegaanka taarow oo dhaca dhinaca galbeed ee magaalada gaalkacyo. gaariga la rasaasiyey ayaa saaka aroortii hore ka baxay magaalada gaalkacyo isagoo ku sii jeeday deegaano ka tirsan gobolka midow si uu u gaarsiiyo qaad uu ka qaaday magaalada gaalkacyo oo horay halkaasi ganacsi ahaan loo geen jiray. dabliida weerarka geysatay ayaa la sheegayaa in islamarkiiba goobta ay ka baxsadeen kuwaasoo ilaa iyo haddaan la aqoon halkay baxsadeen. qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay raadiyaha kulmiye ayaa sheegay inuu weerarkaasi uu salku ku hayo falal ku salaysan aanooyin qabiil oo horay halkaasi uga dhacay. odayaasha dhaqanka ee magaalada gaalkacyo ayaa wada dadaallo xoogan ay ku doonayaan inay ku xaliyaan xiisadda ka dhalatay dilkaasi, waxayna wadaan baaritaano ku aadan sidii loo ogaan lahaa ciddii ka dambaysay dilkaasi, waxayna ka codsadeen ciidamada xasilinta gobolka midug inay ka qayb qaataan sidii loo soo qaban lahaa kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi. deegaanada ka tirsan deegaanada gobolka midug ayaa inta badan waxaa ku soo laablaabtay dilal ku salaysan aanooyin qabiil kuwaasoo u dhexeeya dadka shacabka, mana jiraan ilaa iyo hadda cid si rasmi ah wax uga qabatay marka laga reebo in laga xun yahay dilalkaasi. liban cajiib xaaji, raadio kulmiye, gaalkacyo. markana haddaan eegno gobolka mudug, dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay maanta ciidamo kale ay geynayso degmada luuq ee gobolka gedo. dhinaca kalena ciidamadii jubbaland ee ku sugnaa degmadaasi luuq oo uu hogaaminaya kornel cabaas guray ayaa lagu soo warramayaa in iyaguna ay dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan ciidamada dowladdu ay maanta geynaysay halkaasi ka wadaan. cabdimajiid cabaas aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo. wararka aynu ku helayno gobolka gedo, gaar ahaan degmada ceelwaaq, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ay maanta ku wajahan yihiin degmada ceelwaaq ee gobolkaasi. degmada ceelwaaq ee gobolka gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata kornel cabaas ibraahim guray, waxa ayna maanta halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay uga soo horjeedaan ciidamada halkaasi ku wajahan. dadka deegaanka oo aan goor dhow la xirinay ayaa inoo sheegay in halkaasi ay ka jirto xiisad colaadeed kadib markii ciidamada halkaasi ku sugan ay isku geedaameen
xarunta degmada ceelwaaq iyo sidoo kale abraha kontaroolada ee magaalada laga soo galo. Ciidamadan ayaa sida aan wararka ku helayno waxa ay ka ambabixi rabaan sida uu qorshahoodu yahay degmada Baladxaawo ee gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ku sugnaayeen kadib markii uu dhowaan halkaasi gaaray muddo saacadan uu ku sugnaa degmada Baladxaawo ee gobolka Gedo, iyadoo wixii intaa ka dambeeyena dowladda Soomaaliya ay maalin ka hore halkaasi geysay ciidamo. Maamulka Jubbaland ayaa tan iyo markii dowladda Soomaaliya arrimaha gobolka Gedo ay faragelisay dhowr jeer war saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ka digeen dhibaatada ka dhalan karta ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Gedo. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa kasoo bilowday doorashadii dhowaan dib kismaayo loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoona wixii intaasi ka dambeeyey dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka waday gobolka Gedo. Cabdulmajiid Cabaas Aadan, Fantastic KNN, Kismaayo. Cabdulmajiid Cabaas Aadan, aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dhalinyarada deegaanadaasi kala hadlay inay ka qayb qaataan nabadaynta iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan soo diray. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qoorqoor ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanka iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa dhalinyarada waxa uu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan midnimada maamulka Galmudug, isla markaana dhalinyarada ayaa kala shaqeeyaan maamulka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu dhalinyarada u ballan qaaday in shaqaabuur loo samayn doono dhalinyarada shaqala'aanta ku haysata deegaanada maamulka Galmudug. Dhowaan ayaa ahayd markii madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qoorqoor uu kulan gaar ah la yeeshay hoggaanada kala duwan ee ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qoorqoor ayaana faray taliyaasha amniga inay ka shaqeeyaan xaqiijinta ammaanka deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in maamulkiisa muhiimad weyn uu siin doono ammaanka. Madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa muddooyinkan dambe waxay kulamo ka wadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. Isla wararka madaxweynaha Galmudug, haddaanu eegno waxa uu goordhow kulan ula qaatay taliyaasha ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada Galmudug, waxaana uu madaxweyne Qoorqoor uu sheegay inuu taliyaashaasi uga mahad celiyo shaqadii adkeed ay ka qabteen intii ay socdeen ololaha doorashada iyo doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha intaba. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay inuu kula dardaarmay saraakiisha ciidamada AMISOM sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan amniga caasimadda iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Ururka saxufiyiinta Soomaaliyeed ee Fasaj ayaa si kulul u cambaareeyey xariga magaalada Garowe loogu geystay wariye Cumar Maxamed Soomane. Yuunis Duran Cali ayaa warkan faahfaahinaya. Ururka saxufiyiinta Fasaj ayaa cambaareeyey xarigii xalay ciidamada booliska maamulka Puntland ay ugu geysteen magaalada Garowe wariye Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ahaa shaqaalaha raadiyo Kulmiye. Ururka ayaa xariga Soomane ku tilmaamay mid sharci darro ah oo baalmarsan sharciga dalka, iyagoo ugu baaqay maamulka Puntland in ay wariyaha si degdeg ah xorriyadiisa ay ku siiyaan. Guddoomiyaha ururka saxufiyiinta Fasaj, Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, oo la hadlay KNN, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha inta badan tacadiyada lagu geysto wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka. Ururka saxufiyiinta Soomaaliyeed ee Fasaj wuxuu si adag u cambaareynayaa xarka sharci darrada ee loo geystay wariye Cumar Xaaji Maxamed Soomane oo ay booliiska Puntland ku xireen magaalada Garowe arbacadii intii labadii abaarihii 1970. xariga wariye Cumar Soomane waxaan u arkaynaa inuu yahay xarig ujeedadiisu ay tahay in lagu caburiyo saxaafadda Soomaaliyeed. Cumar Soomane wuxuu ka mid ahaa wariyaasha muddada dheer ka shaqeynayay Puntland, wuxuu ahaa wariye horumarka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynayay 10 sano oo deegaankaasi ka shaqeynaya. Cumar Soomane hal marna wax gaara oo lagu qabsaday ma aysan jirin, ama maxkamad looga yeeray ama xabsi la geeyey. xariga saxufiga oo xalay naloo xaqiijiyay markii la xiray wuxuu ahaa mid lagu xiray saldhigga dhexe. Cumar Soomane toddobaadkii hore ayuu gaaray magaalada Garowe kadib markii loo soo bandhigay inuu u shaqeeyay dowladda. meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa waxaa ka socda xarig cabsigelin iyo xadgudub kala duwan oo loo geysanayo saxafiyiinta iyo shaqaalaha warbaahinta.
arintaas oo walwalkii walbaxarkana lagu haysta. Wariye Soomaali ayaa xaray ciidamada amniga Garoowe waxay ku xireen magaaladaasi iyadoo ilaa haatan uu xabsiga ku jiro. Soomaali ayaa dhawaan waxa uu ka mid noqday shaqaalaha madaxtooyada maamulka Puntland isagoo loo magacaabay wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dini. Waatahay warar imika naga soo gaaray magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in si damiin ah muddo 7 bari lagu sii daayay wariye Umar Soomaali 7 bari oo la sheegay in lagu baari doono kiiskii lagu xiray. Askar ka tirsan ciidamada AMISOM ay oo ku dhiga beelo weerarada Al-Shabaab ayaa lagu doonsiiyay qalabka maqalka. Faisal Abdul Qadir ayaa warkani faahfaahinaya. Ciidamo ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu doonsiiyay qalabka fududeeya maqalka kadib markii ay ku dhiga beeleen weerarada ay ku soo qaadaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Ciidamadan u dhashay dalka Uganda tiradoodu tahay 23 askari ayaa ku dhaga beelay jugta weerarada Al-Shabaab ee ku soo qaadaan saldhigyadooda, waxaana qalabka loo siiyay si ay si fiican wax ugu maqlaan. Mid ka mid ah askartaasi oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in muddo 4 bil ah dhibaato ku qaba maqal la'aan ka dhalatay dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab intii ay ka tirsanaayeen howlgalka midowga Afrika ee AMISOM. Askarigan oo magaciisu qariyo isla markaana aan fasax u haysan inuu la hadlo saxaafadda ayaa sheegay in maqalkiisu waayay markii uu qarax ka dhacay meel u dhow saldhig ay ku sugnayeen oo ku yaal gobolka Shabeelada Hoose, gaar ahaan deegaanada Leego ee gobolkaas. Dhowr jeer oo hore weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamo AMISOM ay ku lahaayeen gobolada dalka, waxayna ku dileen askar badan halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Dhawaan waxaa soo baxday warbixin sheegaysa in ciidanka Kenya ee qaybta ka ah AMISOM ay qaar ka mid ah kuwaasheen weerarkii lagu qaaday deegaanka Ceel Cadde oo saldhig military ay ku lahaayeen. Maamulka degmada Afgoo ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa waxay amarro dul dhigeen ganacsatada wax ku iibsada hareeraha wadooyinka magaaladaasi. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan ka soo diray Afgoo. Amarkan ayaa ah mid ku socda dadka goobaha ganacsi ka sameystay hareeraha wadooyinka degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose, kuwaas oo sababay cariiri fara badan xilli waqtiyada qaar falal amni darro ay ka dhacaan suuqyada degmada Afgooye. Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka degmada Afgooye ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada inay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka degmada Afgooye. Fikrigii wax badan ugu degnay dadka dhaga ma qabaan. Waxaa maqli jiray hasha iyada geela cunto iyadaana cabaada. Marka roob yar uu daan ay ku leeyihiin dhiiqaan galno biyaan galno raadiyaashay ka qayliyaan, waa aragtay dameer biyo ku jira iyo waa meel maro waaye iyo dameer dhiiqa ku dhex jira lasoo sawiray iyo tooyada lasoo dhig ayaga ugu wacan. Hadday dadka dad oo muslim oo xalaal yihiin oo ilaahay ka cabsanaya qaado dariiq waa iminka wadada degan. Wadda walba cabiray leedahay meel ay leedahay marsha biyihii leedahay qofku meeshaas ku ekaado. Anagu waxaan jaans u heli lahayn inaan wasaqdana ka bixinno biyahana aan ka bixinno magaalada magaalo istaraatiiji oo nidaam ay noqoto, laakiin shacabkii wadadii ayaa laga kari waayey. Marka intay wadada degay yihiin ma malaynayo in oo ayagana ay ribx ka dhafgaayaan naxariis ay helaan ma malayn. Horta maroodi biyo haddii loo diidana wuu cabaa, haddii la siiyana wuu cabaa. Ammaanka horta shacabka inay ka shaqeeyaan ayaga dan u tahay, laakiin anaga cida hadda u hoos fadhina oo magan uga leh ku jirto ilaa ay nala shaqeeyaan oo ayagii dantooda tahay. Haddii ay nala shaqeyn waayaan kulli waxa qaxaya ayaga wax. Cabdiweli Cali Online, shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeelaha Hoose. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa dowladda Mareykanku waxay ugu baaqday inay ka heshiiyaan khilaafaadka dhexdooda si xoogga loo saaro la dagaalanka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani faahfaahinay. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxa ay uga dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay isugu yimaadaan shir dib u heshiisiineed isla markaana lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan dhinacyadan si loo mideeyo la dagaalanka Al-Shabaab loona sii wado horumarka Soomaaliya ay sameynaysay sanadihii ugu dambeeyey. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu wadayo dadaalada ay kula hadlayaan dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada hanaan wada hadal iyo istanaazul oo dib loo soo nooleeyo waxa lagama maarmaan uu u yahay dhammaan dhinacyada.
si wax looga qabto caqabadaha amniga wanaagga dadka Soomaaliyeed dartood dawladda Mareykanka waxaa ka go'an inay sara u qaado hadafyada iyo ujeedooyinka aan wadaagno ayaa lagu yiri qoraalka sidoo kale dawladda Mareykanka waxay sheegtay inay ka go'an tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka taageerto dadaalada ay ku dhisanayaan hay'ado dawli ah oo ka shaqeeya baahiyahooda gaarka ah waxaan garowsanahay in Soomaaliya ay marayso marxalad adag oo qayb ka ah safarkeeda ku wajahan dimuqraadiyadda iyada oo hannaankii doorashooyin ee dhowaan aysan wada noqon kuwo wada saxan haddana waxaan dhammaan Soomaalida ugu baaqaynaa inay diiradda saaraan dib u heshiisiinaya lagu yireen iyaga oo dib u xaqiijinaya dib u heshiisiin dhex marta dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka hoggaamiyayaasha Soomaalida waxa ay ka dhabeen doonaan ballanqaadyadooda ah inay sara u qaadayaan siyaasad loo dhan yahay isla markaana raadinayaan nabadgelyo xasilooni iyo deganaan muddo fog oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan wajahaya ayaa lagu yiri warqa qoraalka ah ee ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Mareykanka oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Soomaaliya ayaa waxaa si gaar ah uga codsaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan xasiloonida dalka iyo sidii gogol nabadeed la isugu wada imaan lahaa halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho iminkana akhbaaraadka dibadda ugu yaraan shan ruux ayaa dhimatay halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen kadib dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay dalka Ciraaq khasaaraha ayaa yimid kadib markii dibadbaxyaal taageersan wadaadka shiiciga ah ee la yiraahdo Muqtada al-Sadri ay dhigeen dibadbaxyo looga soo horjeeday dowladda rabshadaha ayaa si gaar ah uga dhacay magaalada Najaaf oo ay shiicadu ku xoogan yihiin sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Reuters taageerayaasha daacadda u ah wadaadka al-Sadri iyo booliiska rabshadaha ka hortaga ayaa isku dhacay taas oo keentay in booliisku ay rasaas nool u adeegsadaan dibadbaxayaasha in ka badan 500 oo ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen rabshadaha dalka Ciraaq bilihii la soo dhaafay iyadoo kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen rabshadahaasi ugu dambeynna laba ruux ayaa dhimatay kadib markii tareen xawaare sare ku socda uu shil ku galay meel u dhow waqooyiga magaalada Loodi sida ay sheegeen waaxda gurmadka degdega labada ruux ee dhimatay ayaa la sheegay inay ahaayeen darawallo tareenka shilka gala ayaa ka soo safray magaalada Milaano isagoona ku sii jeeday magaalada Koonfurta dalkaasi ku taala Islaamo waxaana la sheegay inta ay tareenka la socdeen rakaab gaaraya 82 ruux sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee ANSA